munaasabadan oo ay xulka kula kala wareegayeen gudoomiye ku xigeenkii hore ee degmada Beledweyne Sareban Cali Sawre iyo gudoomiye ku xigeenka cusub ee Jaamac Raabe ayaa waxay ka qabsantay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xogayaha gobolka Togdheer Wali Khayre iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Saalax. Odayaal wax karad iyo mas'uuliyiin goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay maayir ku xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi. Sidoo kale waxay ku amaaneen waxqabadkii uu degmada ka qabtay muddadii uu ku sugnaa halkaasi maayir ku xigeenkii hore ee degmada Beledweyne. Intuba ma aragtay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aanay u mahadsanayn, waxay qabteenna waxaad u qaaliyay bay ahaayeen. Sareban marka laga tago ee ma aragtay arrinka wareejinta loo wareejinayo, waxaa lagu wareejinayaa ninkaa aynu soo magacaawnay oo ah Jaamac Raabe Cali Xirsi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xilkaa loo magacaabay ama loo igmaday in Ilaahay u fududeeyo. Ka tegidda Sareban meesha ka tegayo aad uguma faraxsanayn. Sareban wax badan buu meesha ka ahaa, wax badan buu ka ahaa, oday buu ka ahaa, wuxuu ka ahaa gud ku xigeen buu ka ahaa. Ninka maanta bedelaya, inkastuu nin yaroo mutacallima yahay, waxaas iyo wax ka badan yaa laga sugaya. Aad iyo aad baa lagu sugaya. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in aad noqoto mid aad iyo aad loo mahadiyo, oo wixii Sareban iyo kuwii hore qabteen wax ka badan iyo wax la mid ah qabta, inaad Ilaahay yaanu kaaga baryaynaa. Ninku mar hadduu shaqeeyey, dadkoo dhan baa og, tuulooyinkoo dhan baa og, degmadaa og. Marka isaga intaas ugu filan ee magarasahay qiimo ugu filan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Saalax oo ka waramay waxqabadkii hore ee maayir ku xigeenkii hore ee degmada Beledweyne soona dhaweeyay maayir ku xigeenkan cusub ee degmada loo soo magacaabay. Sareban waxa weeye saaxiibkii buu ahaa gudoomiye ku xigeenka hore. Runtii sida loo soo sheegay wuxuu ahaa nin waxqabada oo lafdhabarta degmada Xaaji Xasan Geelle ayuu ka mid ahaa, ama maamulka soo maray degmada Xaaji Xasan Geelle. Runtii maamulkii ugu qiimaha badnaa ee soo mara ama gudoomiye ku xigeenkii anigu intaan dee leen maanta intaan la soo shaqeeyay isaga lambar one ahaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa haddii maanta uu degmada ka tegey halka uga wareegaya xilku doonaya, anaguna Sareban waxaan ugu bashaaraynaa insha allahu tacaala inaan kula shaqeyn doono gudoomiye ku xigeenka cusub Jaamac Raabe Cali. Maanta ay bishu tahay bisha 4-18, waxaa leeyahay jaamac uu kusoo dhawow degmadii Xaaji Xasan Geelle iyo xilka lagu soo igmaday. Waxaan kugu hawlgelin doonaa insha allahu tacaala xilka lagu soo igmaday ee gudoomiye ku xigeenka, waan kugu hawlgelin doonaa, waana ku isku gaagarab daagi doonaa. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayir ku xigeenkii hore ee degmada Beledweyne Sareban Cali Sawre. Waxaanu guulo badan ka sheegtay intii uu ku sugnaa degmadaasi waxqabadku ka hirgeliyey degmadaasi. Degmadan waxaan ka soo qabtay iyo wixii intii aanu maamulkii aan wada shaqeynaynay oo Cali Faarax marna la wada magacaabay, Faad Cali Xasan ku xigay, gudoomiyahan imanka jooga Aadan Saalax ku xigay, wax wanaagsan oo soo wada shaqeyn la taaban karo oo aan indhaha laga qarsan karin baan kusoo qaban. Kow waxaa ka ahaa markii aniga iyo Cali Faarax nala magacaabay, waxay ahayd degmo aan iyada iyo deegaanku ishaynin oo ay kala maqan yihiin. Waxaanu markiiba ku dadaalay inaanu degmada ku soo xidhno deegaankeedii inaanu ku soo xidhno oo midayno, taasoo aanu aragnay inay horumarka fura u tahay, isdhexgalka bulshadana fura u tahay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka cusub ee degmada Beledweyne Jaamac Raabe. Waxaanu tilmaamay inuu mashaariicyo badan iyo waxqabad badan ka hirgelin doono degmada Beledweyne inta uu ku sugan yahay. Waxaan filayaa inaan si wacan aniguna shaqada aanu gudan doono insha allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa maamulkii degmada ee iga horreeyey, hadday tahay gudoomiyeyaashii hore iyo hadday tahay gudoomiye ku xigeenkii hore ee maanta xilka igu wareejinayaba, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Wixii ay qabteen ee aad sheegteen ee halkan laska daba yidhi waxaan qirayo, waa waxaan ogahay. Degmadu waa degmadaydii, xilkun baan ku cusbahay, iyada kuma cusbi ah. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer Wali Khayre. Degmada Beledweyne aad baan kugu soo dhaweynaynaa adigana, waxaan leenahay waanu kula shaqeynaynaa, horna waanu la shaqeynaynay degmada, waanu la shaqeyn jirnay horuba. Waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Togdheer, waa degmooyinka weliba ugu waaweyn, waa degmooyinka aanu ku faano gobol ahaan. Waxaanu leenahay
waan kula shaqeynaynaa. Ugu dambeyn waxa halkaas xilki kula kala wareegay maayar ku xigeenka cusub ee degmada Baledhig Jaamac Raabi iyo maayar ku xigeenkii hore Sareban Cali Sawdhe. Maxamed Xasan Diiri iyo Maxamed Joker, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, magaalada Burco.